طبعا قيتنا قيت افراد سقال وقتك مارس لبعتن لبعتن يلا بوي ورك وقدم يدني دور بحلي نعد من سيادة دواش أنا قيمها لهم كوبي لابا ضاوض يلا سبركان وقور رئيسية وطمضا باريكا دحي ده فريق الحطاط مقشوة عرب بعد كو حسوسين الساعة مركيبة ايا لشيقة إنا نقضي مدمضا وقول لي ته عنتضا يرانتو اي سامين تكو يالتاي ايا لو دوان سيئيهين ودما سحراء indu weetana waati in ka sheekeynayna in raadinayeen wadamo iyo meelo ay beera ku beertaan dalka boqortooyada Saudi Arabia oo naga ka sheekeynayna dhawaan soo ka kumayeen laakiin wali isku filanshan dhinaca cuntada ah maadaama ay haysan xal la sheegay in wadamadaas oo aad looga cuno burka ama si kale hadii loo yiraahdo hadrada rootida ama furinka ayaa la sheegay inay aad u saameysay warbixin ay sameeyeen qaar ka mid ah khubarada loo yaqaan qaybta cuntada u qaabilsan hay'adda lacagta adduunka IMF taayay waxay ku sheegeen in ayadoo dalalka reer galbeedku kaliya ay ku cadaadinayaan dalalka reer carbeed inay wax soo saarka gaaska iyo dabiiciga iyo waliba sidoo kale shidaalka ay kordhiyaan haddana waxaa la sheegay in dalalkaasi ay la daalanacayaan cunto yaraan taasoo haddii ay shidaalka sii kordhiyaan ay ruushka ka sii caraysiinayaan ruushka ayaa dalalka carbeed badan kooda saaxiib la wada ah ayadoo dalka qatar oo asagu gabi dhacleynaya isla markaana warbaahintiisa iyo ayaguba u siqay dhinaca dalalka reer galbeedka maadaama ay suuq weyn rabtay inay qabsato ayaa la sheegay in inta kale ay la safan yihiin saddex dan ama ugu yaraan ilaa dhexdhexaad ka yihiin qadiyad dhanka kalena dowladda dalka Mareykanka ayaa mar labaad waxay Ciraaq u ogolaatay in 120 maalmood oo jirdhaaf ay siiso in ay mar kale hesho koronto uga timaada dhinaca Iran sidoo dowladda Ciraaq aysan waajib ku noqon doonin inay wax ganaaxa bixiso maadaama wali cunaqbataynta ay sii jirto ee Iran la saaray iyo waliba cunaqbataynaha dhinaca tabarta Iran saaran Ciraaq ayaa korontada waxay ka heshaa ama dhul badan oo reer Ciraaq ah magaalooyin iyo gobollo badan waxay ka helaan dhinaca Iran war qoraalay soo saartay waaxda arrimaha dhinaca dabadda ee dalka Mareykanka State Department ayaa lagu sheegay in Ciraaq markala loo ogolaaday jeer dhaaf ama wax loo yaqaan waiverka ee dhinaca markaasi 120 maalmood si socod doonta taasoo ay ka isticmaali karto ama ay iskaga yaree karto ayaa la yiri in ay qarash badan ay ku kacdo dhanka kale dowladda dalka Mareykanka ayaa ugu baaqday Ciraaq inay la timaado si kale oo iga maarmi karto dowladda dalkaasi ayaa la yiri Ciraaq ay uga maarmi karto Iran mar walba ay ku tirsanaato dowladda Shiinaha ayaa markay ugu horeysay waxa ay qaadatay wax u eeg markaasi fursadii ama kanshadii ugu ballaadheed ee reer galbeedka ay ku heshay ayada oo markay ugu horeysay sheegtay in dowladaha reer galbeedku ay yihiin munaafiqiin laba wajiilayaal waxda wasiirka afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Wang Wenbin oo shir jiray ku qabtay magaalada Pyeongchang ee xarunta dalkaasi Shiine ayaa waxa uu ku tilmaamay in adduunku waxa uu ogaaday ee ka bartay dagaalkan Ukraine iyo Russia uu yahay laba wajiilnimada iyo sida bini'aadamka loo kala sareysiiyay ee dalalka reer galbeedku ugu bariirayaan ayuu xumaynta dadyoga qaarkood wuxuu sheegay in dadkii kasoo barakacay dalalka Ukraine ee dalka Ukraine ee ka mid tahay iyo dadkii kasoo barakacay bariga dhexe Afrika iyo Latin America ay kala noqdeen laba challenger oo dad fulay wuxuu yiri markaad aragto sida loola dhaqmay dadkii kasoo barakacay Ukraine balse sida loo markaasi bahdilay ayuu yiri kuwa ka yimid bariga dhexe Afrika iyo Latin America waxay ku muujinaysaa aadanuhu waxa ay ka damacsan yihiin dadkan ayuu yiri wuxuu sheegay in ay dowladaha reer galbeedka ay ka codsanayaan in ay dib u celiyaan siyaasadda lagu fahmay ee uu ku tilmaamay inay tahay walba wajilnim dhanka kale waxa uu sheegay in wali aan loo jawaabin su'aasha u taagan ayuu dadka reer Falastiin ee la duray wuxuu yiri u fiirso waxay u muuqataa in ay doonayaan inay ku adkaystaan in aysan haba yaraatay aysan u jawaabin oo ay laba wajilnimo kaliya ka isticmaalaan dadka reer Falastiin oo su'aalahooda aysan ka jawaabin wali waxa weeye ayuu yiri su'aal taagan 1P ayaa dhanka kale wuxuu soo hadal qaaday hadal ka soo yaray madaxweynaha ismaamulka Falastiin Maxamuud Cabaas kaasoo xalay garab taagnaa xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Anthony Blinken oo ay ku kulmeen daanta galbeed ayaa isweydiiyey inay mar kale u cadaatay reer Falastiin in ayaga la xaqiray marka loo eego waxa loo sameeyay dadka reer Ukraine wuxuuna soo hadal qaaday afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu in hadalkaasi uu weli dhahdarto aysan Mareykanku jawaab u helin wuxuu xataa kan u jawaabin markii uu Maxamuud Cabaas weydiiyey kontonka sanadood ee dadkooda la barakicinayo la bahdilayo isla markaana la gacanta gaaliyay ayuu yiri oo lagu hayo cadaalad darro gaadhay ayuu yiri konton sano ka badan taasi waxay muujinaysaa ayuu yiri in la fahmo dhanka kale dowladda dalka Shiinaha waxay soo jeedisay in la sii wado in la taageero dadka reer Falastiin
وسيرك وسارة أرمية تبدل كشينها واني أي جرس يورس الشيء إن ذلك سوقاتي دورك إن لتاجرة وضمضع عالم إسلامي أو أي سي كود الدنيا إن غير فلسطين الله يليه سوق كل كذي وقرب تاجنا لجيسة اسمه الكاس فلسطين رياض الملك يلجيسة ذلكاسي ليه هذا باكستان شاه محمود قريش أي شيء إن aan loo baahnaan wax ka yar ayuuri laba dowladood dhinac yaala wasaaradu waxay sheegtay inay dhawaan soo saari doonto xog dheeraad oo taa ku saabsan ayadoo taas ay jirto ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu soo saaray kordhinta waxa uu ugu yeeray miisaaniyadda militaryga dalkaasi oo lagu dari doono lacag gaarsa ilaa 3.1 billion lagana gaarsii doono ilaa 8.3 billion oo dollar waa lacag aan 1 trillion waxba ka yareyn dowladda dalkaasi madaxweynahiisa Joe Biden حوش الإنسانة كلا بعطنا بعطني يصدق ميسانية ملتهرجة لكردي دانو أيضا أو سنة كان لبعطنا بعطني يلا وجرسي ورسي لوانس هي ملتهرجة مريكة لعج عارسة تضرب بقول تضربات يصدق بليون أضر واحدة بنت جونكو أي كتر ما تاني مهم تاني خصيصة بقول كيف أفر إن لو قدره أيوم مامور كبايدن وحكوت المامة إن هي استراتيجية الصوب يهناين كلو تجيو إن لجهر تجو دمع عيس بلارين تشينا waxa ku tilmaamay in Shiinuhu waa deertay yahay dalka kaliya awooda inuu military ahaan iyo dhaqaale ahaanba uu la loolamo dalka Mareykanka isla markaana uu noqday halis dhinaca istaraatiijiyadda halis dhinaca amniga iyo xagga jirta halis dhinaca istaraatiijiyadda labadaas way kala duwan yihiin halista dhinaca istaraatiijiyadda ah waxay ka horeysaa halista dagaalka ama halista dhinaca amniga waxaan istaraatiijiyadda waxa weeye dalka wuxuu dalka kula tartamaya meelaha strategicka ama siyaasada strategicka oo xuduunaya wadamada uu saaxiib kale inuu ka qaato xuduunaya saldhig badan inuu sameesto xuduunaya qalabka military ee Soomaaliya inuu soobiyo saaso kale ayaa laga wada sida daraadeed waxay sheegeen in ayagu taa ka duulaya kor loo qaadi doono awooda dhinacaasi dawladda dalkaasi Shiinaha ayaa wali kordhin iyadu wax soo saarka iyo waliba lacagsiinta militarygeeda laakiin dhawaan ayaa la sheegay in dawladda dalka Mareykanka ay ogaatay in ay ka warheshay xogo dheeraada laakiin Mareykanka laftiisa waxa ku jira lacagtan lacag kale oo la gaarsa ilaa 3.1 billion ama ku dhibic leh oo u dhiganta in la siinayo lacagtaasi ayaa la yiri dalka Ukraine oo lagu doonayo in dib u dhis loogu sameeyo militarygiisa marka laga kaco ee dalkaasi uu dab uga baxo ama hadda lagu sii taageero dagaalka ku daba dheeraado sidoo kale waaxdanka shandhigga Pentagon iyo maamulka Biden aqalka Congresska miisaaniyada cusub ay u direen waxay ku dareen in la xilaadi doono korna loo qaadi doono amniga iyo ka warhaynta xaaladda dalka dalalka reer waxa la yiri dabcan reer Yurub Canada waxa iyaduna ku dhawaaqday in ay 88 diyaaradood oo nooca F-35 loo yaqaan S ay gado doonto taas ay ku tilmaantay inay gado doonto shirkadda Lockheed inkastoo ay sheegtay in aan heshiiska wali la saxiixin Canada ayaa ku dhawaaqday in ay diyaaradahaadii CF-18 la yiraahdo ee gaboobayay ku bedeli doonto sidaas waxa sheegtay wasiirka وسارد دفاع يو يا لشظة فيلمينا تسعة يو شقتي إن أي يو سير وعندها وسير كوسارد وحيا لشظة يو سير كوسارد إن قشان دقة وضع صعود لبدأ وسير وشيت لعيد كقبتي مقالة عاصمة ضع أطوى إيد الكيس كندا أنيتا أنان أي مركز وسير كوسارة الدفاع وحين الشجن إن أي سوق الأول كفكريا إن أي كبد الشان أو خدي قيمها أي كسي أتكيان جليد وين كبلين أي وحبك دي ويد شركة Lockheed Martin إدلك أمريكا إنكو إن أي كفكريا إن أي شركة ساب إدلك غير سويدن أو يدون دوان دي أرضا تقال نوع لو يقان كريبين أو نقضي دي أرضا أدون كدرت على مرا يصو صارتي وحين كدقين إن أي سن ربين إن أمريكا إنك علاقات كسحميان لكن وحي شجن أيوه سيدك دي أرضا نقباهم أدون كحالة سيح مانس أو iyo waliba waxay yiraahdeen qaaliga inay door bidi karaan Sweden laakiin waxay yiraahdeen hadii Mareykanka aanu heshiino ma dhici doonto inaan meel kale ka doorano waxay sheegeen wasiirrada wasiir ee shirkadda Raayid qabtay in horaanta sanadka 2025 ee diyaaradahan degdeg ugu baahan yihiin maadaama xaaladu ay sii xumaanayso afar dal ayaa iyaguna waxa ay shirkadda Raayid qabteen wasiirrayaashooda oo dalka galbeedka Balkanska loo yaqaan kuwaas oo markala sheegay inay xaqiijinayaan inay taageerayaan Ukraine hadii dagaalku daba dheeraado dalalka Bulgaria Romania Montenegro iyo North Macedonia muqayyab Macedonia ayaa waxay yeesheen ama ka qayb galay shirka loo yaqaan the NATO multilateral business union oo uu soo qabanqaabiyay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Romania Kirill Petkov oo ka dhacay magaalada Sofia ee dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay muhiimadda ugu weyn ay tahay inay si xoogan ay u taageeraan hanaanka lagu taageerayo ama laga hortagayo waxay ugu yeereen dalkaasi waxay sheegeen ayagoo markaasi wada hadlayay in ay dhinacyadu rabaan sida ugu dhaqsaha badan in loo ogaado ayay raadeen dalkaasi magaalada Sofia waa caasimadda
دلك بلغاريا شركة جايد كوهيين أيو حيشيغان إن أي مهيم تهي إن دلالكو أي كل عكرتو سيدان سيادة راديدنا أي مهيم تهي إن تاقيران ولا لهو ده رير يوكرين سيادة كوليغان لانكا كلي مقالة دا كوتا اللو وقويغا مقالة دا عاسمات دا يدولايتك أحايد إغور ريسي أبت أي عيدان كرير يوكرين كوتا واقين إن حرايين مقالة دا إربن أي شيغان إن لغا ساري عيدان كروشكا أيو شيغان حالا يقود دمين لغا هو في هالكاسي ما يركا مقالة دا أي شيغان إن كوكو ريستين مركا كوكو ريسي إن مقالة دا سي كعابيان عيدا مدا أي رهدين سودولي يشا وصيدها الكالوريكا شركي لو بحي شركي نتشف أي إسرائيل أي شكتيني قول بلادن أي كاردي كدي مركي ودما عربيادة وأفر قاردي يالكاسي أي كوك أي كانتاي وحينا كنا واقضي إني سي ودي دونتو وحي ويا داي حوشينتا يوليبا أدكاينتا أمانكا إسرائيل يوسيوك لن حقوق لور هاديو أريد أي وانسا يضح بياري ما دبدا دلك مريكان كو وصوصاري markaasii kulan way wada yeesheen wasiirada arrimaha dibadda isagoo soo sawiray sawir muujinaya ayagoo gacmaha is dhaafsanaya lix wasiir arrimaha dibadda wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Bahrain Abdullatif bin Rashid Al Sayani wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Masar Samih Shukri wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel Yair Lapid xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Anthony Blinken xogeyaha arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda dalka asi Morocco Nasser Barouta iyo dhigooda dalkaasi isku tagay Imaaraadka Carabta Sheikh Abdullah bin Said Al Nahyan ayaa kasi sawir ay gacmaha la is dhaafsaday oo hoos la soo gudbiyay gacanta muujinayaana in la midoobay ay ku yeeshay Najaf sawirkaas ayaa dad badan ay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan oo carbeed ee taasi waxa weeyaan sayadoo ninka u sareeya amaanka dhinaca dhismayaasha sharci darrada ah ee daanta galbeed ee Israa'il u qaabisan ilaalinta askariga military ee loo yaqaan Qasim Alian loo ogaaday inuu isaguna safar sir ah uu ku tagay magaalada caasimadda ee Al-Qahira warbaahinta Al-Risala ayaa waxay sheegtay in safarkan uu daaran yahay ayadoo bisha Ramadaan ay soo socoto sidoo kale laga yaabo in ay Israa'il ay diyaar garaynayso wax lagu yareeyo duulana cusub balse wargeyska ayaa sheegay in dawladda dalkaasi ay doonayso in ay warka qaraabayso oo arinta ay sheegtay in ay ka dhigto inaan dagaal lagu qaadin haddii dalka Falastiin gar ahaan inta bisha Ramadaan lagu jiro iyadoo aad ogtihiin wadamada caalamiga Islaamiga in ay ka cabanayaan ama dadka qaar ka wadamada caalamiga Islaamiga gar ahaan kuwan carabta ahayn weeye ay ka cabanayaan waxa loo yaqaan naciibka muslimiinta naciibka iyo waliba faquuqa muslimiinta lagu hayo ma kula tahay in wadan Islaam oo boqolkiiba boqol muslimiina oo carbeed مخايد عنتو او كتالا لديدي قبر مسلمة دو حجاب قشن اي سوكش تاسي وحي كاردقان تحي ان لقود دي عربتي وحوالبا مقالة دا عزمة دو بحرين اي منام اي اهن تسكن عاد هوديل اما مخايد عنتو لقو عنو ايلا دا هندي ايا وحا اولي راه دو لاترينس ايا وحا سوكشي قبر مسلمة دو حجابا او دوني سين عنتك عنتو ام وحكا قدتو قاسيشي ننكي هوديالك مدحدة كاها اما معملها كاها يا اوديلي او شاقي انا لقو غلين ناقها اما دومر كبوري soo xirxiray ama xijaaban si kale arintaas ayagu waxaase ku guuleysatay gobol kale oo meesha taagneyd inay ka qabato muqaal muranka gobadhaasi gobadha dhaxmaray gobadhaas wax duubaysay ayaa la maqlay ayadoo leh ma qiyaasi kartaa ayay tiri inay tan tahay wadan carbeed oo muslim leeyahay in gobol muslimada loo diiday bal adigu waxay tiri gobadhan xijaab kale leeyahay iska bixbal fiiri kadib waxa soo dhigtay barta twitterka kadibna wal isku kacay waxda dhinaca u qaabirsan مخايضة مامل كمخايضة هي صدق كري وحلو يقانو طبعا ترخيص كا ذلك بحرين أيش شكتين مخايضة سي كمل جار الله حري صدق كرنا وحي شيء إن مامله مخايضة حبسك الله تحاري تاسو كدقن إنه وتبي أنشح صدق كل عنصرية سميجي هذا الشيء مامل كسراء هوتيل كاس مخايضة عن تدل لاترينس اللي رهدو لاترينس أيا وحي شيء إن يصدون يشان صنوا كشقة سنة ين بحرين لو إسلام كانا أي هرنتاس gaar ku ahayd maamulaha aysan ahayn inay dhacdo waxaana sheegay in qoysaska iyo dadka cid kasta bal ay soo dhaweynayaan oo ay meeshooda u furantay waa ajeeb laakiin si inay arintaas dhacdo balka waxa Soomaaliya hadii maqaayad cunto ay gabadh Soomaaliye ah xijaab la yiraahdo soo galmis could you believe waxa dhexda dhici kara hadaba qodobka ugu dambeeya waxaan kaga tagayaa bandhigii ugu weynaa ee dalalka reer galbeedka ay gashan burta NATO ee loo yaqaanay the cold response 2022 bilbiye ama jawaabti qaboobeed balaariga hada ee 2022 iyo 2022 ayaa waxa ay ka dhacday badda Arctic gaar ahaan qaybta dalka Norway ee waqooyiga yir 30,000 oo askari oo ka socda 27 dal oo reer Europe iyo waqooyiga America ayaa ka qayb qaadanaya waxaana hoggaaminaya Norway iyo waxa sidoo kale ku soo biiray dalalka Finland iyo Sweden sayashay wax inta ka badan ma soo bi karaan maadaama dalalkaas ay goor si horeysay
ay ruushka la galeen ballan konton ka mid ah maraakiibta dagaalka oo ay ku jiraan laba xambaare ama kuwa loo yaqaano the aircraft carrier waa kuwa diyaaradaha turta ku rita oo ay kagala socod dalalka UK iyo Italia ayaa qayb ka waxa ay dowladda dalka Norway ay sheegtay in arrintan kaliya ay tahay mid nabadgelya madaxa guudiga shambuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu sheegay in waqooyiga Norway ay ka dhacday arrintaas wuxuuna sheegay in ujeedku uu yahay wuxuu ugu yeeray in la muujiyo midnimo iyo horumarin ficil inta badan bandhigga waxyaalaha loo sameeyo iyo sababta ay dalalku bandhigga u sameeyeen marbeen barnaamijka sameeyay doonaa amaral